waxay ahayd goor barqow ah markii aanu gaarnay dugsiga dhagoolayaasha ee Boorama. Marar badan ayaan ku hamiyay in aan u kuur galo hannaanka iyo xaalka waxbarasho ee dadka maqalka naafada ka ah. Dugsiga dhagoolayaasha ee Boorama oo ah kii ugu horreeyay ee Soomaaliland laga furo ayaa waxa la furay sanadkii 1979kii sidii asaasiyaashu ii sheegeen, waxaana loogu magacdaray Anna Lena oo dhalasho ahaan ka soo jeeday dalka Talyaaniga oo Boorama koox hubaysan ay ku dileen sanadkii 2003dii iyadoo dadaal badan ku bixisay hirgelinta dugsiga dhagoolayaasha ee Boorama. Markii aanu kadinka ka galnay dugsiga ayaa waxa ii bilaabantay inaan si dhab ah u dhugto una dhex galo hannaanka ay wax u bartaan ardayda aan dhegaha waxba ka maqal iyo sida ay wada xiriiraan marka ay wax isweydiinayaan iyo marka ay sheekadu dhex maraysaba. Dugsigu wuxuu ku jiraa dhismaha idiin muuqda oo dhisma ahaan ma xuma. Wuxuu ka kooban yahay 8 fasal oo waxbarashadu ka socoto, oo waxbarashadiisu waa galaaska koobaad ilaa galaaska 8aad, xafiisyo iyo meelo lagu tala galay farsamada gacanta oo ardayda lagu tababaro sida dawaarka iyo nijaarada, maktabada ardaydu wax ku akhristaan, iyo qaybo kale oo iskuulka lagu tala galay inay maamulku ku shaqeeyaan. Maanta fanfooradii waxaa noo gelaya arday 12 qiyaastooda taa maanta noo gelaysa. Markaan eegno ee dadkana maanta waxaa gelaya qaar 9 arday baa noo gelaya, dadkana iyaguna ka baxaya. Kuwa de jaamacadda ku jirana waa gruubkii 3aad baan maanta filaynaa iyaguna ka soo baxaan haddii Ilaahay yiraahdo. Marka dadaalka intaas aan wadna. Ardayda dhigta hadda iskuulka tiradoodu waa imisa? Ardayda imika waxaan ina 16 halkan ku hayna. Inta oo ka kooban 11 ka kooban baan waynaa inta. Laakiin secondary-gana waa ardayda imika ku jirta ayaa ilaa iyo 14 arday bay imika marayaan iyaga laftooda. Oo wado dhegal ah. Marka Boorama bay ka yimaadaan mise deegaanada ku xiran? Inta badan waa Boorama halkan degan yihiin intooda badani. Awal markii hore mushkilad baa jirtay xagga dibadda laga imanayay, taasina waxay keentay in maanta laga furo gobolladii oo dhan dugsi dhagoolayaala, taasina ay keentay inay mataqaana gobolladii gaar ahaantoodi iyagu isku filaadaan mar haddii iskuulkii loo helay. Anigu aqoon uma leeyahay waxa loo yaqaano sign language oo ah farta ay ku xidhiidhaan waxna loogu dhigo dadka dhagahala. Waxaan si marti ugaha Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ah agaasimo waaxeedka dugsiyada baahiyaha gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo muddo laga joogo 6 sano ka hor wax ka dhigi jiray iskuulkan aanu booqanay. Tayada waxbarashada iyo qaabka wax loo dhigo meelaha laga ogaado waxa ka mid ah ardayda oo lala kulmo lana weydiiyo sida ay wax u bartaan, baahiyaha ay dareemayaan, iyo heerka ay taagan yihiin. Ardayda maqalka naafada ka ahina way ka xad jiraan xagga baahiyaha waxbarashada marka la barbar dhigo loona eegayo kuwa dhagaha qaba. Magacisa saxan hay sheega. أحمد واضح الله منك أنا أحمد هو أحمد كشي كدين نساو حليدين برو سيدو خبرة أوكي سيدو خبرة تاوي حلوة 50-50 وغالك وكنت وغالك وكنت في عن سيما لها أوكي كورو دي سكول كساو حليدين خلقو معلمك سيوحو تون كدقاء 10 دسي وحبرش الله يقول معلمك سيدو محلو قار نفس في عبوا إحنا وده كان قار نوي حب سامان حب سامان ما شاء الله إن لكن محي دري من أرض يهان يقول كيس مدري ميني وح برشة في عن الحيلان في
waan arki jiray arday dhagala oo meel taagan balse weli maan gelin mana dhex fariisan fasal ay wax ku baranayaan arday maqalka naafo ka ah oo dhammaantood ku wada hadlaya faraha. Macallimiinta dugsiga wax ka dhigaa waxay isugu jiraan kuwa dhaga qaba oo barta sida wax loogu dhigo ardayda dhagahala iyo macallimiin dhagala waxse bartay oo ilaa heer jaamacadeed gaaray. waxa weeyaan xiisad saynaysa markaa waa cutubkii sideedaad waxa weeyaan jabaqda sawdka in ama dadka ama xayawaanka ama walaxdu ay samayso ayaanu dhigayay xayawaanka jabaqda oo kala duwan ee uu sameeyo iyo dadku jabaqda kala duwan ay sameeyaan marka ay murugsan yihiin iyo marka ay faraxsan yihiin iyo marka ay heesayaan iyo markay sheekaynayaanba sida ay jabaqdoodu u kala duwan tahay ee u tahay difference-ka ayaanu sheegiyay. magacaygu saddexani Faadimo Siciid Bulaale. Faadimo sanad macalin ka ardaydeena wuxuu dhigaysaa imika halkan waxaan joogaa 10 sano. waxaan bartay mar hore ayaan bartay 2 sano ayaan barinayay waxaa baray macalin maamula ku-xigeenka Ibraahim aniga iyo arday badan markaan ka qalin jabinay ardayda ayaan u bilownay. marka arday anigu ku maqlaya laakiin ardayda ku maqla marka wax u dhigaysa maxaa dareenka markaan ardayda u dhigayo ardaydu waa inaan marka aan wax akhriyo sabuuradii anoo qoray waa inay afkayga iyo gacantaydii actionkayga la dad maaha maqlaya sawt waa inay actionkayga iyo gacantayda ay maqlaan waa inaan mar u isbeeliyo oon xabad xabad ugu sheego marna sidoo iyadoo isku xidhan oo sintan isdhana aan u sheego. magacaygu waa Filsan hay aban xamud wiyaan aabaheed hay awowana amin awowgeedna magaciisa waa amin. iskuulkaydu maxay ka dhigtaa? iskuulka subjectkaa dhigtaa waa maxay? english baa dhigtaa. wax kale ma dhigtaa? wax kale baad ku dartaa subject kale bis english ku baa dhigtaa. okay iyadu dhegelaanta way ku dhalatay mise mardambe dhegel meesha kolka maad ku dhalatay mise mardambe waad ku dhalatay? okay waa ku dhalatay. iyadu xagee wax ku bartay markeedu? halkee wax ku baratay? iskuulka ma wax ku bartay bay tiri haye waa kasii gudbay shaqaal johar baa tagtay dugsiga sare ah jaamacadda cangud bay soo dhabasay waa 4 arday ee madaxweynuhu u qaatay ee waakii qalin jabiyeen gabadhii madaxweynuhu u qaatay soomaali afartii macalin waxaan weydiinaya marka imisa sane macalin? imisa sane joogtay? halki sano hal sane bay joogtay. wax kulaysa ma dareemaysa xagga macalinka? iskuulku waa iskuul weyn, waa 8 class, waa vocational training baa ku jira. imisa macalin baa ka howlgal iskuulka? imika iskuulka imika halka waxaa ku jooga 17 macalin baa ku jooga halkan
تدبيت وما كان معلم بسكول كده بابا الدقوليا لي واحد سكول جيران كورده كقبابة ويسكول جيران قبلي إنما أنا ويسكول جيران معلمينا حقا سكنتري جينا واساس قبلي إنما يسكول جيران يجونا أو معلمينا قصدي معلمين سكنتري ويرجين أو دم معلم كلي وسن سمع أود بولهين إنه نور سبجكتي كجواب أما إنتربريتر جرايو مثل معلم كسان صبر سان سبوق لقي كرا نوع الدوني باكل دجا من تربيات ركود دجا من وحكة لاكل دجا لكن معلك مركل للساينس حسابتي ما تسكي كل يادي وحنا نركي يالك أنا يعني واحد فبدني ماشي يالك ككل بعسين خسارة بدنا يالك سجرو سيدا أرضي دجاها قبتها أي سؤالها ويديان معلمين تا أي أرديدا دجاها لينا وحي معلمين تأي ويديان وحي فهمي وايان يسوى لها كلاو باهان إن لغا جاهل زارو قيبتا فرسامدا قعان تاي دوكسيغا أو كاكوبان دواركا أو أه توليستا مريها يان نيشارة دو أرديدو برتان سيا لو سميو كوراسيدا ميسانتا يوحيابها كلاي لغا سميو لوحانتا أي أرديدا وحا لو برا labaha isugu jirta in ardayda aqoon ahaan loo baro sidee wax u sameeyaan iyo inay gacanta wax ka bartaanba waxaana wax soo saarkoodu inta badan ku kooban yahay dugsiga walaw ay sheegeen in dhawaan bilaabeen in loo jeeyo magaalada gudaheeda tii alaabta lii buuxiyay buu leenahay kaas aad iyo aad ugu farxay hartoodu waxa weeyaan faaradaas waa looxantaas waa wuur figista ay ku shaqeeyaan xabagto ah يا قلب كي سوما ستة شيوخ شقيان بالفون هذا عدد كا دوكسيغا وحاق عانتا كوها انشرتا هي التلياني اه او دقالها دوكسيغا لغو وضو قعانكا جيس انشرتاي هيا داسي دباياغا دي صندت كينا دافي لابدو كوني يشاني طبانكي ayay joojisay taakulaynta iskuulka ka geysan jirtay macallimiinta dugsiga wax ka dhigtay ayaa marka la sheekaysato waxay ku sheegayaan wax badan bay iga dhiman waxa weeyaan tacliintu ma la toogsato oo wax socota oo sii biirta marka in kale oo ku sii kordhisa waan u baahanahay in qalab ahaan imika tabashiirtaas oo kale iyo kan oo kale in laga bedelo way u baahan yihiin oo maxay u tahay qalinka ayaa uga fiican waa dad xanuunsanaya oo dhagihii iyo indhuhu xanuunayaan dhaska iyo nuurada ka dhacay ee qaliya xataa laftigoodu ma fiicna waa in qalin lagu dhigo waa naga dhimanta waan u baahanahay ani ahaan shaqsi ahaana de waan u baahanahay inaan xifradeeda sii kordhiyo oo maxay haynto in wax tacliinta joogsada ma hay leeyahay oo inaan sii kordhisto oo aan wax sii baro oo intan aan qaan laba leen ka sii baro waan u baahanahay klaaska waxa dhigaysaa waa heerkeed waa waa 2 klaaska 2 klaas marka ilaa halkeeba waxa dhigi kartaa leegaysaa ilaa 4 ilaa 5 ha marka uu qofku mas'uul ka yahay goob ay ku sugan yihiin caruur kala duwan oo maqalka naafa ka ahi waa mas'uuliyad dareenkeeda iyo xilkeedaba leh waxaan faarax dareemaa markuu dad degela uga jeegayo ama uu mas'uul ka yahay anigu run ahaantii horta aad baan ugu faraxsanahay sababtu waxa weyn markaad aragto ilmo aan miyi ka keenay oo isagoo baadiyo xoolo dhex joogaan keenay oo maanta halkaa joogo feeranayo salidiisanayo sidii qof reer magaalo u dhaqaaqaya aad baan mabsuuda waad fahamtaan umalaynaya gabdhaha iyaguna saasoo kale ahayn dad iska dayay camberun ahaantii ahaayeen maantana haddaad aragto waa adiga arkaya ma garan kartid qofkii inuu yahay qofkan inuu dhagalaya in kale communitiga bay maanta la mid yihiin inkastoo deeqdii la wada gaadhsiin kareen in gobolladii oo dhan haddana waxaa wax badan maanta ka dhacay oo culays badani kaga dhacay xaggii feedingiga oo markay iga horba baryootan aanu ku haynay ardayda hooyiga ku jirta oo tiradoodu 500 arday dhan tahay oo gurigu kiray yahay intaanu qolo soo wadeen imikana aan rajeynayno haddii cid kale aanu helno inay naga kabaan xagga feedingiga guriga kiradiisa biyihiisa leydhkiisa taasoo markii hore qol ay bixinaysay imikana aysan jirin run ahaantii inaan jecelnahay in dowladdu wax lagala qabato iyo wasaaraddu iyo communityguba waxna wax ka subsheerka qayb galan ban
عبشكور محمد علي وآها قاسم واحيد كالدوكسيدة باهيها قارك أهي وسارد حبرشد سومالا وحخوصي ماده أو مسولكيها أفري لباتن دوكسي وآها دوكسيدة باهيها قارك أه سوو شاقي إن لحب قول إيا سغالي إيا صدن أردي أي دوكسيدة لكتان marka maanta waxaan u imiday meesha Mabink iskuulada baahiyaha gaarka ka loo dhan ah ee Mabink waxa weeyaan awr safety cid kama qaadi jiray iskuuladaasi cid wax ma weydiin jiray intooda badan daba gali jirin ee tirko meel ahayn maxaa la idii qabtaa maxaa idii ku baahi badan horta cidowada ma weydiin jiray maasha Allah mashruuca horumarta cilmiga waxaan badnay baa noogu jiray laakiin waxaanu maanta macallinta u sheegayay deemar kasta hadii loo yimaado form laga buuxiyo macallinki cid ka sareysan jaclaan maayo عيد كوسس جالان ماي وانو معلن كي طريما اني واحلي معلن كي ستود دريم يا مركا وحي ان اوغا حي ان حينا اي طوابرا وانو معلن كي كاقا فرحي ما توحن كبدا هل دين لدي معلن تي ان طواباري دون وان لابو كلا ساري دون معلن تربري تروه سيغن ديري قو طلع اي معلمين هل كو دو تشوغا لكن الهي هدونا لقفتا قونا يرسين وحكالون كبدا هل دين نظام كدوكسيغا ايو دي داد كالا حيان واد داد دقاها كان نافاء waxay u baahan yihiin wax dhigisan ma baahan waxay u baahan yihiin ilmihii maskaxda laga dhiso waxay u baahan yihiin ilmihii inuu macallinkii had iyo jeer uu yahay macallin muxuu ahaay degan oo ardaygan indhaha ku haya macallinka kale uu macallinkii ka sii qaansay macallinka oo wax badan baa ku dhex jira teachingkii uu leeyahay behaviorkii waxa weeyaan marka waxa ka hadlayna deynay si xoojiyaan oo ardaygay mar walba aad iyo aad muxuu ahaa ay u tahay kelmadda ay arrintii waaweynaado ay deymka rag laaleeg jireen waa inay mar walba priority siiyaan dadkii baahida gaarka ah abdushkur oo sheegay in wasaaradahan xil weyn iska saarayaan daboolista baahiyaha dugsiyada iskoolkan oo kale marka laga reebo koobka ee Soomaaliland gobolka waxaan rabaa insha Allah inaan renovation ka amaan waxyaabaha ka qabanayaan halkii furniture wala furniture ka samaystaan oo uma baahan hayaga waxaan uga dhigayna insha Allah inaan sameeyno halkan ay kubada ku ciyaaraan because caruurta markay xil bariga waa taqaan caruur yar yar way seeriyanayaan deetana sabir kan meesha lagu qoshay iskoolka dugsiga hore lagu markii hore lagu dhisay arurta markay ku kufaan batay daawac badan baa imanaya waxaa rabaa inaynu ka dhigno mar markeenna fiicnaayo Soomaalilanta dabadeed tana aynu intaas u samayno si arurtiina u jeclaystaan ciyaartoodii ku jirta saddexda shaqada haa waxa uu horeysan ka dhigay dugsiga oo joogitaankiisa aan saacado ku qaatay ayaa aniga waxay ahayd goob waxbarasho oo aan saacado kooban ku bartay sida wax u bartaan ardayda dhagaha la iyo hanaanka ay macallimiintu wax ugu dhigaan. Waana guusha aan dareemay markii aan dugsiga ka soo amabaxayay.